xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee Waqooyiga Ameerika. Waramurta ku saabsan waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha Khalid Ibrahim Abdi. Xubnahani ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland xogayaha guud ee xisbiga talada haya kulmiye iyo masuuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Ciigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay waftu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga kulmiye Waqooyiga Ameerika Mustafa Cabdi Cartan. Waxaa laga imanayaa bariga Afrika oo admitida Kenya iyo Uganda iyo Tanzania khaliijka waxaa laga imanayaa Dubai iyo waxaan joogaa Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Saudi Arabia waxa weyn waa waftu balaa ilaa 1000 qof oo ka tirsan walaamihii xisbiga ee dibadda iyo madaxdoodii wada dhan hawl badan bay qabanayaan xisbiga kaambeenkiisa bay gelayaan muraaqibintii bay gelayaan waftigaas waxay soo bilaabantay 8 bisha sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa dhinacooda soo dhaweeyay waftigani oo ay wiig wax 18 inooga harsan tahay kaambeenkii inuu bilaabmo waxaa ku soo beeganteen xisbigii aa u shaqeynaysay inay madaxdiisa ahaydeen Waqooyiga Ameerika uga shaqeynaysay oo baalasha la kala baxay oo aynu rajaynayno inuu mar labaad guusha uu hanto haddii Alla ka dhigo waxaanu rajaynaynaa inaad goobjoog u noqon doontaan kaambeenkana ka qayb qaadan doontaan goobjoogna u noqon doontaan guusha labaad ee xisbiga kulmiye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadhaan dhawaan Mustafa iyo tiimkiisu waxay xafiis weyn ka fureen magaalada Toronto oo xafiiskii ugu weynaa ee kulmiye ee laga sameeyay qaarada maartay Amerika ayay ka sameeyeen waa tiim aad u firfircoon oo aad iyo aad maartay shaqooyin badanna xisbiga uu qabtay waan ku soo dhaweynayaa Mustafa oo aan la soo shaqeeyay markii aanu aan joogay North America ee aan arrimaha xisbiga aan ka shaqeynayay wada xisbiga kulmiye waxaan leenahay Mustafa wuxuu ku baahan yahay dalku waa xilligeedii waxaan rajaynaynaa sidii sanadkii hore doorashadii siilaayo aynu u qaadanay halganka inaan haddana halganka gacanta isku qabsano oo aynu ka qayb galo inkastoo sanadkii hore ka qayb galay dadkii ka shaqeeyay gobolka Murad Jeex waxaan leenahay Mustafa afayaanka iyo gudoomiyaha xigeenkiisa ku soo dhawaada Soomaaliland hawla aad u culusna Mustafa uu noo qabtay hadaanu nahay reer Mareykan iyo reer Kanadaba waxaan kala aanu xafladaha dambe loo uu ka qayb gali doono ayaan warbixintiisa ku soo gudbin doonaa maanta waa soo dhaweyn uu geesta kale gudoomiyaha Waqooyiga Ameerika xisbiga kulmiye Mustafa Cabdi Cartan ayaa ka mahad celiyay sida loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa Kaakiimi waxaad aanu insha Allah diyaar u noqon doona wixii halkan jira sidi aanu xaggaaba uga shaqeynayno uga shaqeyn doono doorasho khayr leh oo farxad leh inoo dhici doonto hadal badan imika oran maayo oo de hadalkiiba uga kala yaacaya sida aan yara farxad darteed marka anigu waxaan ku soo dhaweynayaa oo yeeraya gudoomiye ku xigeenka waxaan maanta u nimid dhulkan inaan ka qayb qaadno sidii aanu dardargeena uga qayb qeyn lahayn doorashada oon hiil iyo hoob u sidno marka waxaan Khalid Ibrahim Abdi RTN TV Hargeysa.